bismillaahi wa kafa asalaamllaahi caleykum mudanayaal iyo marwooyan dacalada aduunka meel walbo aad ka joogtaan kusoo dhawaada warbaahintiinii ku bahowday souther media craton oo loosoo gaabiya s m c waxaan idin leenahay mar kale ramadanulkariim meel walbo aad joogtaan rabiga casiiska ah ha inaga aqbilo bisha ramadaan iyo cibaadada guud ahaan sonki salaada magaalada baydhabo gobolka bay ee maryland roobab xaleytoole mar kale si weyn uga da-ay dad baa ku dhintay isla markaasna guryo ayaa ku burburay haba uga badnaadaane dadka qaxootiga ah raashiinkoodu waa u balbalay xalaytoole e e makiinadaha e maamulka ayaa la arkaya iyagoo gurmanaya dadka sidaasi daraaddeed wa nimco ilaahay keenay laakiin haddana ma arkayse macniihi khasaaro ka geysatay marka annaga istaakfurta inaan badino ayaa nalooga baahanya xalay toole shirar kala duwan ayaa ka dhacay qeybaha kala duwan ee ma arkayse muqdisho iyo nawaaxigeeda shirkii war e aadan yabaal madaxweyneha soomaaliya iyo beesha abgaal wuxuu ku dhammaaday muwaafiqo xassan sheekh maxamuud waxaa lagu yidhi laba mid soo gal niyow xukunka annaga magaca apgaal ayaa talada soomaaliya nalagu xantaa nimankan ma arkayse taladaadii la wareegay ama adiga madaxweyne ka noqo ama meesha bannee labadaasi mid samee habargidir inay adiga kuu taliso ma ahan ma macnihi soomaalina ma qaadan karto marka annaga magaceennaa ku joogtaa labo ama bannaankan kaa marayna oo waxa weye kuma caawin doono waana iska kaa celinaynaa iyaga raac ama nidaamka dowladnimoda mar xassan sheekh maxamuud waa yahay buu yidhi shirkaasi wuxuu ku dhammaaday muwaafiqo ma fulin doonaa mise ma fulin doono aniga ioma taallo shirkii ka dhacayay hotel the caile oo shirkii cadalle marka uu bilowday habargidir ay muddulood isugu yeertay si shirkaasi adaadan yabaalan dhiilaha loogu jebiyo nimankii iyaguna cashadooday cuneen laakiin maanta iyo berri la fili maayo idaacad intay yimaadaan si toosa in ay abgaal uga hor yimaadaan qolyaha mudduloodka lasoo ururiyey ee habargidirta halay toole cashada ay siisay shir kale ayaa dhacay hotel fayad ama hotel dorbin sida xalay aan idinla wadaagaynay shirkaasi isaga ah oo hotel dorbin ka dhacayay waxaa shiraayay beelaha banaadiriga sida beelaha jareerweyne sida waxaa shiraayay gaal jecelka xawaadlaha hillibi qolyahaasaa shiraayay waxaa abaabulay habargidir ayaa abaabushay si shirka adan yabal ee abgaal iyo xasan sheekh maxamuud isagana loogu jebiyo oo xasan blomi kada loogu furo laakiin markay cashadooda ay cuneen ay ka casheeyeen kadib barnaamijkii waa ay ka baxeen waxay dhaheen annagu waxaena iskeenna xuquuqda naga maqan iskeenaan u raadtanaynaa laakiin annaga habargidir uma shaqaynayno sidaas awgeed xaqeenna iskeenaan u raadsanaynaa iyaguna macnihi dhankaasi ayay u baydeen haddii xassan sheekh maxamuud maarkayse talada toosan ee soomaaliyeed u raaco xaqeennaan ka raadtanaynaa dowladda dowladnimadaan ilaalinaynaa haddii uusan raacinna anaga xuquuqdeenna mar walba waa kasoo horjeedna ama habargedir ha wato ama uusa wadan iyaguna qorshahooda saasay ku gaareen <imitation> saraakiisha ugu saraysa milatariga etobia waxay gaareen magaalada beledweyne imaark way ku sugnaayeen waxay la kulmeen guddoomiyaha jayte islamarkaana qorshaha waxaa weeye gobolka hiiraan in nafar shabaab ah uusan kasoo nuxsanin oo laga xaaqo ilaa io tyeglow lagu xidho halka goboladaasi bakool iyo gedo iyo baay iyaguna ay soo dhaqaaqi doonaan oo siinka dheer ay isku soo shubi doonaan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud wuxuu tuugay uu yii shabeelada hoose etobiyanka halayga daayo yuusan imaanin taladaada yaa ku jiralayididiilsarkuusta aaaimaan mana lagu warsanay axmed madoben wuxuu ku tugtamayaa jubbada dhexe etobiyaank yuusan imaanin etobiyaan iyo ilmo maxamed raxweyn oo iswata way imaanyaanlayii armaanba ilmo maxamed raxweyn hees ka samaynaa ilaan hadda dagaalka waxaa weye المه محمد الرحوين يلما اير سومااليه لبقايبا سياساده سومااليه او قيب سنتي وابا كسميناينا و هيس وحان سميناينا لي يرادو يلما رحوين اما يلما اير سومااليه وابا وابا اليفينا هيستاس وا سو سارينا لحن كان وا سارينا ايبتلو ايا كان بلاباينه ايبتلو وا الى ايبتلو ايبتلو ison way laakiin waa soo saaraynaa illaa wixai dan guud waayo ibtilo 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 irisamaalaha ibtiladiisii iyo ilmo maxamed raxway isbaarbaarka isbaarada banka ay isugu imaanayaan waa kusoo tuuraynaa iyadana insha allah ilahay baa noo fududaya annaga fanka waayahay isku soo wada duub walaalyaal axmed madoe balya la imanbu yiri ilm maamed rwyn agilmirimalna ma ahan im maamed weyne ma aha ienmatobaka tagaa ais meaamaraamedmawaaarabnaa inaau gudubno xabada vila somali sida cwanngramalay suxuurta markay ku beegnayd ama arooti xarunta madatoada qaranka soomaliya nin ayaa xabad lagu dhuftay sarkaalah warkaan waa la qarinaayaa waa la qarinayaa warkan ninaa xabad lagu dhuftay gudaha madaxtooyada villa somaliya ma dhimannin laakin lugta ayaa xabadda looga dhuftay waa villa soomaaliya gudaheeda yaa ku dhiftay saraakiisha maxaa loo sumeeyey haddaa is haddaa isweydiinay iridda dambe oo mahad salaad uu ka soo geliyo gafuur duubta iyo amiirada al-shabaab ninkan sarkaal ayuu ahaa oo kabtan ah oo madaxtooyada soomaaliya ka shaqeeya amniga suga waxaan la aqoon oo gafuurka duuban oo ciidamadii mahad salaad baa iridda dambe damcay inay ka soo galaan wuu joojiyey wuu joojiyey markuu joojiyey xabad baa lagu dhuftay war maxaad ahaydeen غفور كايدين دوبان حقيقة سعطان سو ايش هاسو ويدي بك الوغسي عبد ماذا حتو يد كلا فيغا يكتاقن هاد يا كلو فنايا يا كلاه واتيم مهد محمد صلاة او قلد شيرير وليا ديري عير هبر قدر نقو نقا الوغسي يويا يو يهي وانبارينا لكن الله يهدى qabiilkiisi intaaan ognahay waa nin abgaal ah sarkaal kabtan ah oo ilaalada madaxtooyada ah oo abgaal ah ayaa xabad lagu dhuftay warkan idaacadaha waa laga qarinaayaa dadka waa laga qarinaayaa laakiin annaga warbaahinta s m c ah waan idiin soo bandhigaynaa buuqaasa ka taagan waxay doonayaan hadda inay dhahaan sheekadii maaragtay saraakiisha marka la sumeeyey waxay dhaheen raashiinkaa sunta lahayd caanaha xoolaha laga soo lisay naaska neefka ayaa sun lahayd saasay dheheen moogto haddana sidii oo kale ay raadinayaan marmarsiyo inay dhahaan xabadda way ku fakatay waa meel muran uu ka dhacay waay albaabka dambe ee madaxtooyada soomaaliya oo rag inay soo galaan damcay ninkan ilaalada mas-uuliyaddaydii waa inaan gutaayiri war xaggee ka socotaan kaararkiini iscaddeeya oo gafuurka u duuban shabaab inay yihiin in kale aan a kala ogeyn markuu hor istaagay xabaddaa lagu dhuftay hadda waxay rabaan inay soo dhajiyaan xabaddu way kufaka tahay hadda ka horle nin abgaal ah oo gabar xataa baraha bulshada ka hadleysa oo mataan cabdulle ah oo ma arkayse gobolada dhexe ka dagaalamaaya intoo loo yeeray ayaa soo gal la yidhi dalacaad baa lagu siin madaxtooyada lagu garaacay mahad salaad uu kaxaystay habar kadiiju ku dilay ninkii wabuudhan ee mataan cabdulle haddaan been sheegayo been baa sheegaysandhaha weli waxay dheheen ehelka madaxtooyaa lagu dilay maydkana waa loo diiday madaxtooye laguma dilina anig waa lagu dhaawacay waa lagu garaacay habar kadiija lagu dilay waaya ninbaa wuxuu leeyahay aarka hiiraan hiiraanow adiga dhibaa ku haysta nin ow adiga xawaadlena inaad tahay aan u malaynaya hiiraan laakiin qabiilo badanaa degan dadka la dhammaynaayana waa dadkaaga xataa ma arkayse dagaal beena la idin geliyey sidoo kalena ma arkayse man dhaawacyadiini waa la dhammaystiray intaasi annagu warka waa soo gudbinaynaa waa walaalaheenna xawaadleh dhibka lagu haayo sida loo baabi'inaayo

xawaadlaha hadda etobiana la jooga heshiiisuu soo galay wuu soo dhaqaaqaya qorshihiisana waxawey marka uu kasoo adkaado gobolka hiiraan galbeed la dhaafi maayo bari la dhaafi maayo shabaab geedgeed ayaal rabaa in loola dagaalamo markaas <muchas> kadib xawaadle markaas rabaa xisaab inuu la soo fariisto dowlada xasan sheh maamuud warnabgdihuwaaaaamaaa anaga mkagu horeyso dowlada federaalka iriamlwax nagama gelin ma nihin haadl saasay leeyiin hadaba hawiye wax nagama gelin annaga waxaan rabnaa xuquuqdeenna ko madaxweynaha hirshabelle waa inaan annaga noqonaa xisaabtaasay soo wadaan xawaadle markaay dhulkooda sifaystaan markaas kadib inay dhahaan laba wasiir dowladda federaalka dhexe ayaan ka rabnaa madaxtooyada intaasoo xilalaan ka rabnaa eraboorka iyo dekeda intaasaan ka rabnaa as xawaadle xilalkeenna oo muuqdaan doonayna xawaadle xisaabtaas soo wadaa ugu dambayntii walaaliyaal madaxtooyada villas soomaaliya serkael ayaa xabad lagu dhuftay saaka aroortii markii suxuurta arrinkaas waa la qarin annaga s m c a idinla xii idin xaqiijinayna waxaa weeye gafuurtuubtii mahad salaad oo madaxtooyada aan ka sharciyeysnayn oo shabaabka ah albaabka dambe laga celinaayo uu kantaroolayo ayaa xabadda ku dhuftay haddana madaxtooyada waa lagu kala cararsan yahay cali dareen wax la yidhaahda ka shidan fiig fiig waa la kala fiigsan yahay ninka xabadda lagu dhuftay in kastoo qabiilkiisi aan weli ku daba jirno laakiin hadda waxaan haynaa in uu yahay nin abgaal ah abgaal cismaan inuu u dhashay walaal ayaa cod iisoo diray codkaas isagaa ayaan idin shidi doonaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo daqiiqad wax ka yar bal aan dhegaysanno wax kaa been badan weligaey maarag war ramadaanna lagu jiraa ilaahay ka cabso na callaa ku dhalay oo been badan oo brobagando badan ani dadka khayaaliga kaa dhageysaa filadaa wax igu xiran mideeda kale ninkaan kula hadla waa nin habargedira oo ceyr ah mahad salaad ka dhamaawo mahad salaad waa nin sharaf leh waa nin soomaaliya madaxka ah viladaa kamira igu xiran iyo gobolka shabeellaha hoosana habargedir ah iska leh xabadaana sanka idinka geliyeynama fahamti waxa waaye lafta gareena meesha waa ka tuuraynaa mahad salaad ka dhamaaw filla soomaaliya ka dhamaaw habargiderna ka dhamaaw salbalaar iyo waxaa daldelaysa mafant haddaanadan ka dhamaanine wallahi sumo walahiwalahi sumo wallahi wax badanaa halaab marka uga horaysa walaalkaasi khayr allah siiyo aniga dhii maayo nacalad baa ku dhashay laakiin adiga marka aad leedahay nacalad baa ku dhashay inaa kala reebtid ma ahan si raganimo leh qoorahaagaa lagu hadlaa qooradad laguma hadlo naa lama dhaho nacalla ku dhalay ayaa la dhaa ofka hadii loo bareero si fiiana loo caaya wayaay walaalkaa isagaa ramadana lagu jiraa buu yiri ilahay ka cabso wu iwaany waanada shayga aan ugu jecel ilaahay ka cabso qofka iraadaa kelmada ugu fiican o dhahay waay khayr alla siiyo laakiin iramadana lagu jiraa ilaahay ka cabsona waa tiri nacala mana wasni bay tiri warna iraac si fiicanna ima caynin waana caytantay marka horta ramadaanka adiga ma ixtiraamtay marka ugu horeysa aniga ma raba in lagu caayo adiga nacal ma ku dhahay aniga mana lagu caynaayo waxaan ku leeyaha jasak la khayr macnihii inta aad gaysatay ilahay a ka waraabiyo luuqadaydu waa sidaas haddaan ahay qof muslima oo muumin ah haddana sooman laakiin inaa sceelkaambisid waan diidanahay inaad tiradin nam hadhihin saas qofk haddaad caynaysid na callaa ku dhalay qofka hadaad dilaysid waa loo dhammaystiraa laakiin manihii dembina waa gashay waana cabsatay marka jaa kallah khayr baan ku leenahay ramadaanka haddii cabsi u leeyahay waxaa wanaagsan adiga inaa cabsatid waa iwaanisay lakiin haddana waa caytamaysaa adoo baay marka sidaasina sax ma ahan saan isleeya mida kale ma arkayse waxayd tiri shabeellada hoose annagaa iskale xabaddana dabada laydinka gelinaya haddaad tihiin digil iyo mirifle ma ahano ha lagu arko wax dhible male iyaduna ha laakiin waxaad xisaabta ku darsataa caydiid oo wata shan kun oo tegna ka ah dhuun dheshiika isagoo ku dhegan raggii haabare dhabarka xabadda dhax kaga soo siiyay digil iyo mirifle ahaayeen xuseen caydiid agoonkii oo ma arkayse baydhabo jooga aassknin xaaskiisi ka soo cararay hogaamiyii xaaskiisi ka soo cararayna idinkaa laydinka helaa anoonan ku caynin mana aynan kufsanin mana aynan fugin filina kama aynan duubin dahabkeeda lama qaadan gabarh soomaaliyeed oo sharaf leh waxaa weye tartiib xamar aan idin keennay raggii kusoo duulay oo qoryaha sitayna intii la qabtayna ma aynan dilin annaga dharaan siinay madaxyadana waan ka xiirnay lacagna waan ugu soo darnay guryahooday yimaadeen maalintaasi tabliiqay noqdeenila hadda quuluu laa ilaaha ila lahu tuflixuu bay taagan yihi wiii markaa soo badbaaday marka xoogaho manihii wax weyn a dhacay lafta gareen waa ka tuuraynaa ma xuma laakin adiga imisaa soo dagaalantay xabadda imisaa naga taqaanaa annaga ilan xabad ma naaan jirkeen xabad ma gaarin marka walaalkaa isaga ah mahad salaadba man adeer ahm walaalkay ah mndiaacayxaqaadulea dtwaa difaa karta lkin waxaa ku roon haddaad waxwaaninaysidna inaadan caytamin aairadda sidaasumaron hadii maarksemn aad caytamaysidna cayda inaadan kala goynin oo si fiican aad maarkayse u cayso qofka sidaasaan kugula talinayna farda laysugu joogana laysguma faane bal aan dhowrna maalmo shabeellada hoosada xataa haddaad joogi karaysaan aragaane rag iyo rabbi bay leedahay ha dhow digil iyo mirifla ha soo sheeganina idinka haddaan haynaa dad soo sheeganay soo maan ha dhowdii ha soo sheeganinahe meesha la istuugi maayo a qof walba gurigiisi macnihii laascaanooda la haysan waaye wax kaleskala stugi maayo xabadana dabadaa la ydinka gelinaa maa dhahday ha hadhow idinku mambaraana ayaan laidinka gelinin lafta gareenka waan tuuraynaa a leedihiinna oo hadaa tuuri kadhaan haddaa ma joogeen lafta gareenna hadda maanta haddii xassan sheekh baydhabo uu tago a ku shaqaysataan xitaa xasan marti buu ku noqdaa baydhabo oo waxa weye baabuurta lafta gareen iyo qaranka maryland baa lagu qaadaa madaxtooyada amnigeeda lafta gareen uu ciidamadii sugay ayaa la seexiyaa maqaar saar ahaan marti edebla waay laakin laft gareen markuu xamar imaanayo marti kuma ahaka faatmrkmany m baabuur diyaarad looma soo saarayo mulamadolagama nonaysida aadabnaa kadgtlatgaren gurigiisiwuu ku yaalaa xamar waad garanaysa di meel kaleadoona aadin baydhabo way fog tahay gurigiisbaydhabmaaedamar maa weerati ya arboorka <muchos> markuu kasoo degaayo ilaa iyo labaatan gaari oo technica ayaa airboork utimaada oo dhammaan digil iyo mirfl isku <muchos> dhafa saaran abiil kale aan ku jirin dhammaan rawyn saaran oo sidaa ukacaya rborka markuu soo <muchos> istaago masoo degi karti mamaanihorein <muchos> di mrmlaamado ka noon jirteen markaasa waxaad idinku rabtaan b inay sameeyaan hadii kale waa dili jirteensma now lafta gareen bay dhabo way fog tahayba xamar xamar xasan markuu baydhabo tago waxaa mukulaal madow ka ah lafta gareen guriguu degaayo baabuurta lagu qaadayo xasan baabuurtiisa ma ahn diyaaradana kulama yimaado wax ma samayn karo laakin lafta gareen xamar markuu imaanaayo gurigiisuu seexdaa ko ilaalada ilaalinaysa waa raxweyn ha qaldamin in adeerkay marka rmaad salaadka aa sheegaysid xamar waa looga adag yahay lafta gareenaa uga adag to be honest rxweynaa uga adag yrkacayrka aad la boodaysid hal laf oo raxweyna kaga adag xamar ayaan dhoweyd waa bootayseen abaasiraji markii la dilay kii dilay markii la toogtay y io abgaal waa leehayna aa dhahdeen anagawaa soo gal waxaan dhana xabad ha ka reebina laakin ha dhow futo badan oo dhiigaysa oo taliya sub dabada xabada ka geliwadi narkdhodaidan rabna wayba markaan kale dhammaan lahan walahi mir ladinkama arkn mir mir haddaa laydin amaamudi lahaa waa laydin soo aasaailah waaa la dhihi lahaa yaa habargidirey yaa cayr aheey cayr aguu joogi jir yaaahihi doonadhan bootadiini dhulsamareeb rwayn hadda way joogtaa maataabataan a taabtarunbanaheegnbeenaa dhuusamareeswmaahan meesh a ku botaynysa dhulsamareeb rwayn hadda ma joogto saw ganacsi kumale car soo taabta maa usoo dili weysn kadibaa las wareysan lahaa amaraalaku burbursaaaskadhaaf baydhabo iy baabrtimrtabaool iy l dlow xudu iy habelada hoose iyaaiaka dhaa waaa ku shadan lahade afmy ig wa dinka ulaadua mrka meelaha a maraysaan dulka digl iy mrfle kuliginni afmy dink bilaabn waa ku daldalmasaa sidii islan aa aaano oo maarkayse markay kamriga ay cabto af adduunyada aan lagu hadlin oo cusub ku hadlaysa jaja dhahaysooo kale hada ma fahmaysaa waan aragnay annaga iska dhaafaan dhan masaakiintan sakhiir geeriyaad wa mxaa masaakiin laga dila marka isku soo wada duub run baan la sheegin beenaa qarsan war kuwii salballaar lagu qabtay baydhabo markay shaatay guduud iyo xaabsada iyo adan madoobe kuwaas wax soo warayso wax ma ogiday wax soo waraysa kuwaas adiga adiga markaaswasoo mani meeshaan laguma tugin moogta wallahi waa laydin amaamudi lahaa walahi hadda iyo o waxaa la dhii lahaa cayr adda haddii cabaasiraji markii la dilay kii dilay ee la toogtay oo manihiwaan leynaynaa agalwaanle haddii aad hal ka mida aad taaban lahaydeen waxaa la abaabuli lahaa hadda iyo o manihi naaga dhala cayr halla abuuraal dhiila hadda hala raadiyo hadda iyoaaladi amaamdalaahi o biahmaalialugeey ma idin botayny miskiin xunbaan ahay liita oo xaqa ka hadlaya mana ladin ku xadgudbaya qabiil walbana sharaf abiilna wu leeyahay dad xunna wuu ku jiraa maarkymnh hadda cayrka oo dhan inaan isku qaadana maba ahanba waayo dad fiican baa ku jira caliyar cali oo ayaanl cayr ka dhashaya ku jira oo mn dawladnimada ogol isbaarada diidan waxaa ku jira sheekh boqolsoon oo muftigii soomaliyeed a ddk ina skuaadamaan kn waaanula jeed m kuwa moryaanimada u badan ewaaas ku hadlay nimay birteenn isma gaarin til waagii caydiidna sacad baad iska hordhigteen iyo abiiladkakale salen gadaal durkay saruurna waad ku goyseen duka dgmyjaboyinka farda lasugu joglasuguma faane maanta dawlada so annagaale malhidiin haddaan xisaabtamaynaa ee cabaasiraaji kii dilay waan dilnay liibaanyarow oo raxweynaa dilay waa bootayseen bannaankaa timaadeen raxweyn waa laynaynaabaa dhahdeen maxaa la ydiin waaye aniga maalintii waktigayga u galo u dhiman laakiin ogow digil iyo miriflaa iga badan haddaan shirqool la ygu dilinna anoo soo jeeday ima dili kartaan ilaahay baa wax dile anoo soo jeeda haddaa dishaan oo laydiin jeedo waxaan u malaynaa boqol sano waa la ydin raadin doonaa maydadkiina la wasi haddaan kuu sheega aniga to be honest wallahi been ma idin sheegay marka waa idin salaamaya biidn llahi baali rag amaantii maersa riye ismaalaa dhama walaalkaasi caytamay waxaan leeyahay jasa kalla khayr adiga lagu caay maayo annaga waa soonkeenna daraada atbilaason hadaan ahanmaba lag canayba qof shacabaa tahay lakin waxaan rabi lahayn inaad ku adkaysatid eraygaas hadhow adhow ha dhow inaad ku adkaysatid dha dhow hadhow yaan lagu waayay wax kaa beenban ligmabeen badan baan sheegayaa maxaa daaqadan ku soo geliya hadday been ay tahay villa somaaliya nin abgaala xabad a ku dhufateen saakay intaasaan sheegayaa taasaa ku dhibaysa maano been hadday tahay ninka abgaal xabadda lagu dhuftay sow hadda lugtiisi ma jabna oo villa somaaliya ilaalada ka ahaa marka intaas inaan sheega xasaasiyadaa diidaysasmaa axaadiidaya shirka abgaal iyo xasan sheekh adan yabaal uga furmay baad diidaysaa iyo mahad salaadna uu raba ciidamada in la laayo oo aan uga digay dhiiga oo maanihii abgaal in muduloood shirka aadan yabaal lagu baabinayo shirkii dakayl xalay aad maalgeliseen sheegidaas qarxiskaasaa diiday caceyl iyo xawaadl iyo inaad soo ururiseen gaal jecel iyo shiidlo iyo banaadiri oa rabtaan shirka aadan yabal inaad ku jebisaan fawda a ku furtaan sheegista aan sheegay sirtaasaad diidaysaan idaacadihiina macnehi aa u diideen wariyaasha inay wax sheegaan waxaas ib mukulaal madownimo iyo isbaare iyo hadhahadhaa way dhamaatay waa idin salaamayaa walaalkay soo dhawow mar kale wax kaa been badan weligay maarka war ramadaanna lagu jiraa ilaahay ka cabso na callaa ku dhalay ilaahay ka cabso waa maadsantahay laakiin na callaa ku dhalayaa leedaay ramadaan waay adna adiga maa ilaahay ka cabsatid mise adig ilaahay ma ka cabsanaysid ma liid ilaahay wax kaa been badan weligay maarik war ramadaanna lagu jiraa ilaahay ka cabso na callaa ku dhalay oo been badan oo barobagando badan ani dadka khayaaliga kaa dhegeysaha fillada wax iguu xiran middeeda kale ninkan kula hadla waa nin habargedir oo cayr ah mahad salaad ka dhamaaw mahad salaad وعنين شرفلي وعنين صومالي مضحكة فلدى كامير ايقو حرين ايو قبل كشو الهو صنع هبر قدر اعس كري حبت ده انا سنك ايو انكي قليل انا مفانت وحاواي لفت قرينا ماشي وعنكا طورينا مهد صلات كدم في فلد صومالي كدم او هبر قدر انا كدم او صلب ايو حد الدريس مفانت حد ده انا كدم اعني اني والله صمو والله والله صمو والله suma wallahi xagey qur-aan kaga taallaa dhaarta uma wallahi may ahayd mise suma alahi taasi soo ma cadaynayso walaalkay jaahilnimadad ilaah ka cabsan waa leedaha ilaahna manh ka cabsoramadan adoodhaa waa caytam haddana suma walahi baaleedaa ditaasa ka jogta o suma ahiintay qurn kaga taala o mida xigtaa man wax badana halaabay maxay tahay waxyaabaha hadda ka badan oo halaabi lahaa yaa ma arkaysa adiga yaka a ku haysataa waxaan leenahay waxaad haysaan io caruur haddaad noo haysaan laamiyada soo dhooba laakiin ogaada bakhaar afartan sano aan la furin ayaa albaabada idinkaga furayna haddaana ilma rax weyn wixii idinkaga soo baxana iska celiya baranbarabaha idinkaga soo baxda muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor hadii na lakala qaato ballantanada waxaa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeeley midkaad u camalfalaysaa daraadii ebe uu arkayaa sahaydana badso safarka waa uu dheeryahay xamuulkana iska yare kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan naftan la isu dhiibaya la isma siinay muuqaalkan muuqaalka xiga kahor hadiina lakala qaato ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanna xawdkii nebi maxamed calayhi salaau wasalaam walaalyaal villa somaliya waa la isku xabadeeyey dadba xabad lagu dhuftay hadii laydiin sheegay haddii kale smc ka ogaada run iyo been waxaa doontiina <gutific> u qaata waadna ogaan doontaan firdowsa <filtrate>